cajiib ah oo ku dhacday gabadh lagu magacaabo Ruqayya Karam. Ruqayya da'deedu waxay ahayd 16 jir, qisadana waxa soo warinayay aabaheedii dhalay. Aabaheed ayaa qolka ugu galay kadib markay qolkii dibadda uga soo bixi weyday in muddo ah, balse wuxuu la kulmay arrin cajiib ah. aabaheed oo ka warramaya akhlaaqdeedii wanaagsaneyd ayaa wuxuu leeyahay gabadhaydu waxay ahayd tusaale lagaga dayan karo akhlaaqdeedii wanaagsaneyd. Ruqayya waxay ahayd gabadh alla ka cabsi badan oo taqiinay xaqqa Ilaahay. Sidoo kale Quraanka Kariimka ayaa waxay ka xifdisanay 29 juz, hal juz oo kaliya ayaana u dhinnaa inay dhammayso Quraanka. bishii Ramadaan ayaa u soo gashay iyadoo diyaarinaysa jizkii u dambeeyay ee Quraanka. maalin ka mid ah bishii Ramadaan ayaa qolkeeda dibadda uga soo bixi weyday. saacadii afturka ayaa soo dhawaatay, familkii oo dhanna waxay isugu soo baxaan oo soo fadhiisteen goobtii soonka lagu furayay, balse Ruqayya ma aysan soo bixin. aabaheed ayaa u dhaqaaqay xagga iyo qolkeeda, isaga oo isla malaa hurdadiiba la tagtay. albaabkii ayuu ku gargaraacay, balse waa ay u jawaabi weyday. arrinkii ayaa warwar igu beeray oo igu kallifay in albaabkii jabiyoon gudaha u galo. balse waxaan la kulmay gabadhii Ruqayya oo Ilaahay u sujuudsan oo salaad dukanaysa. waan ku farxay sababtoo ah Ilaahay ayay u sujuudsanayd. dibadda ayaan uga baxay, muddo kadib ayaan ku soo laabtay iyadoo weli sidii u sujuudsan. sujuuddii ayay aad ugu raagtay oo ka soo kici weyday. waxaana gudagalay oon bilaabay inaan la hadlo, balse waa ay ii jawaabi weyday. aabbahani wuxuu leeyahay kadib ayaan gacantooda tagay oon dhaqdhaqaajiyey, balse dhinaceeda ayay u dhacdayba. waan dhirbaaxay oo waan ku dhawaaqay, balse waa ii jawaabi weyday. si degdeg ayaan u orday oo waxaan la xiriiray digtoorkii markuu baadhay kadib gabadhii ayaa wuxuu yidhi gabadhan Ilaahay baa oofsaday oo waa ay dhimatay. aad iyo aad ayaan uga murugooday dhimashada gabadhayda. isla waqtiga ayaa haddana maskaxdeeda waxa ku soo dhacay khaatimada wanaagsan ee ku dhimatay gabadhaydu. waxa ay dhimatay iyada oo sooman oo welibana u sujuudsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. waxay ahayd gabadh dhowrsan oo akhlaaq wanaagsan oo xifdisaneed Qur'aanka Kariimka. gabadhaydu waxay tusaale wanaagsan u ahayd hablaha wanaagsan ee dhowrsoon. Ilaahow nagu arsaaqo nagu dul khaatimada wanaagsan. fadlan sii share garee oo la wadaag asxaabtaada. haddii aad ku cusub tahayna subscribe garee channelka si aad ula socoto muuqaalada soo socda insha Allah. wassalaamu calaykum.